بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هي انت حافظ سيدك حافظ سيدك على طريق الكوكيز هي qoraalkooda ayaa muhiima saalim saarata wasinkiyo gadaal waxuga darsan yihiin gadaal waxa la dhahaa meeshan kelimadu dhammaato horena waxa la dhahaa meesha kelimadu kasoo bilaabato haye sumayata fartan waxa la dhahaa inaa aada ugu celis macalin aad inaa ugu celis baa la rabaa qaybtan alifka xitaa waxaan uga kala boodboodaynaa waxa weeye oo aan kuwii isku midaba hal xabba uga soo qaadanaynaa waxa waaye haye laada mujda laa yudriku al saaci mujda oo naxudasi aanka soo koreysa aktaanka wax xirisa saadata laa yudriku saadata laa yudriku saadata man baa galas man wujida daada xor gaasidi raadi waa daada yar raadi isku sigo warga man lazima kal luisa data la yiri ku saadata li baan tumaa man lazima qof lazima kal luisa data barkiin qof lazima taas oo ku soo dadaal si kaano soo qor inshaallah ku soo qor.